ساينس كا كلايمت تشينج كينو كيني دونو سوفيكيشنز اني دد عبري دونان اني دد بدن اجتماع تادن دونان او بول بيبل كبدن ددك بداراه لبدن دونان ان مغرانسا واخ لو يقانا بد نولها كنولي بدن دونو وا فيري فيزيبل واخ وور غليبا كو هيا إمك مالديفز صدق جسر هذا كمدا ولا واحد ودمت السيل لفلك أنت يا كسرية، because وحلا هو in the long run لفلك بده صاروك عيا، هذا بأنكم حين وبا. وحابين كي حليها مجلة هرجيسة جرهان ركت آخر إسقى إدق مدى محمود أحمد علي لو قبطي برنامج أقوناد لججها اللي يي سامين تا إسبدل كعمل ضع وحنا هالكاسي. bulshadii ka soo qayb gashay mowduucan ku saabsan isbeddelka cimilada uga jeediyay aqoonyahan maxamed abdii sayagle oo shahaadada masterta ku qaatay horumarka iyo dhaqaalaha kana qaatay jaamacad ku taala dalka ingiriiska waxana halkaas habeenkii xalay ahaa lagu falanqeeyay saameynta cimiladu ku sameysay dalkeena gaar ahaan magaalada hargeysa iyo in lala qabsado saameynta cimilada محمد وحو آدو تلماما يوغونا ديرادي سيدا اي مهيمو تهي ان ديگان كاللايلاليو ايا سيدا لوغو باهن يهي ان هاي دها آن دوليگا هين اي كا قيب قاتان ان هر جيسا لغا ديگو مد عقارن وحو سيدا او كلايا قوان يهنكو آدو آد كيي ان لاسامييو لنا هر جليو حيرر ادق او ديگان كا قوسيا سي لوغا هر توغو اسبدل كا عملادا intaasii kadibna dhalinyaradii iyo aqoonyahankii ka soo qayb galay madashan ayaa halkaasii aqoonyahan maxamed abdi ka weydiiyay su'aalo kala duwan oo la xiriiray isbeddelka cimilada aanu wax bartay dhaqaalaha marka isbeddelka cimilada wax laga yeeray meelo kala duwan laakiin lenskan waan ku eegayaa ama diirada aan saaraya waa ta dhaqaalaha iyo siduu saameeyay caadi ahaan isbeddelka cimilada waxa gundhigu ah aan horumarka dhaqaalaha ay dadku sameeyaan iyo magaranaysa saameynta ka timaada gubida wax loo yaqaan fossil fuels iyo sidoo kale in aad loo isticmaalo wax loo yaqaan resource-kii ee dayalay magaranaysa ogada dhulkeeda dhaqaaliyahan farabadu ba ka hadlay in la balance gareeyo sidoo looga faa'iideysan resource-ka caalamka yaala iyo sidoo kale sidii loo generate gare lahaa resource-kaasi waxa pressure ku dara exponential growth of the populations oo asida dadku u koraan dadku waxay u korayaan tiro fara badan waxaan ku tirsanahay fossil fuels fossil fuel kama kala gubo way kamid yihiin wax loo yaqaan coal oo dhuxusha gas oo gasa iyo wax loo yaqaan oil ama ha ahaada diesel ama petrol barring fossil fuels oo ay la gubo ma garanaysaa macdanahaasi waxay long term ka lagu keenay kartaa laba arrin oo ah depletion of supply of energy oo ah in source-kii energy-ga soo baxaya caalamka uu yaraado oo laguma tiirsanaan karo wax dhulka laga soo qodayo because uu dhamaanayo again haddana marka la gubo waxa ka imanaya qiiqi ay soo daayeen oo ah methane iyo carbon dioxide wuxuu keenay karaa global warming global warming kana in the long run waxa uu saameyn ku yeelanayaa nolosha bulshada marka hadii aan la eegin oo si fiican loo eegin waxa uu keenayaa in nolosheenu khatar gasho wuxuu ku inoo saameynayaa caafimaad ahaan waxa sidoo kale suuragal ah kansarku inuu bato waxa la yiraahdo kidney failure oo akli xanuunku inuu bato imika guud ahaan waxa visible oo apparent ah oo muuqanaya sida caafimaadku isu beddelayo lama oran karo conclusion-ka waxa keenay climate change-ka laakiin waxa xaqiiqa inuu ka ciyaaro role aniga waxa topic-an ii soo jiitay aanu dhaqaalaha bartay hargeysa markii aanu yaryaray waxaan garanayaa hargeysa oo marka laga baxo miigeeda ku dhow yahay marka laga baxo waxa dhici jiray dhul deegaan cagaaran ah nature kama kaba la gaari jiray marka meelaha qaarkood waa urban centers meelaha qaarkoodna waa nature marka urban center-ka laga baxo waa nature-ka la gaaro magaaladii hargeysa caanka ku ahayd labada geed geedka baxra saafka iyo geedka mirmirida ayaa waxa ka socda wadanka samarkaba habas qofka aan magaalada hore u joogin wuxuu arkayaa geedka magaalada garanwaagu saameynta ku yeeshay deegaanta sidoo kale waxaad arkaysaa magaalada sida aanay dhirtii oo la daadinayo magaalada koondarkeeda aanay u jirin wax loo yaqaan refrigerations guud ahaan saameynta cimiladu
waxa uu ku badan yahay marka la garab dhigo waxa loo yaqaan global north iyo waxa loo yaqaan soo kale ee caalamku waxa loo qaybiyay laba marka laga eegay equatorialka ayadoo dhaqaalaha lagu saleynayo wadamada cirifka wqooyi oo ah Russia iyo Europe iyo sidoo kale America iyo wadamada cirifka koonfureed oo dhaqaalahoodu hooseeyo oo ah Africa inteeda badan iyo soo kale Latin America marka wadamadaas marka la isgarab dhigo wadamada ah wax loo yaqaan soo saara emissionska ama climate change ka sameeya waa wadamada warshadaha leh ayadoo wadamada warshadaha leeyihiin ayaa hadana waxa saameyntu tahay wadamada horumaraya Somaliland kamid tahay codkooda lama maqlo kumana jiraan magaranaysa wax loo yaqaan sidii loo yareyn lahaa isbeddelka cimilada si loo yareeyo saameynta ku leeyahay bilaadinka laba arrin baa muhiim ah oo laga hadlaa waxa loo yaqaan mitigations oo ah cimilada isbeddelka cimilada in la controlo iyo sidoo kale wax loo yaqaan adaptations oo ah isbeddelka cimilada in la qabsado iyo sidoo kale reductions in la yareeyo emissionka marka inaka intaam idin kuma jiro waxa aan akhriyay research ee qoreen Hafiyoko dadna waxa laga sheekeynayay wax loo yaqaan saameyntii abaaruhu ay ku yeesheen wax loo yaqaan rural areas taas waxay ka timi isbeddelka cimiladu wuxuu keenay wax loo yaqaan Afrika wuxuu ku keenay uneven rainfall oo ah in roobku ka daaho droughts abaaro wadamada Asia oo badana loo tixgeliyo wadamada labaad wuxuu ku keenay floods taas oo ka dhacay Pakistan taas oo ka dhacay magaalooyin dhan la waayay aan wax la qaban wadamada westernka ee America iyo sidoo kale Europe-na wuxuu ku keenay wax la qaban heat waves oo marka qaar ka dadku min nafsin karaan Europe kale magaalada aanu kaybo kale 40 meelahaas oo temperature gaar jeer marka qaar kood waana global north waa meelahi qabowga aha marka saameynta cimiladu qofka soo saameynaya whether you are rich whether you are poor laakiin wadamada soo koraya dhibaatooyinka ku jirta waxay tahay number 1 scholarska wax ka qoraa Soomaali badan kuma jiraan again wadamada soo koraya hadana cod kuma laha oo wax loo qaanay representations of the global platforms kuma jiraan oo meelaha lagaga hadlayo xakamaynta ee saameynta cimilada way ka maqan yihiin inaka laba caqabadood ba jira Somaliland oo aan ahayn dal aan qoonsaday oo aan seed ku lahayn United Nations-ka oo aan ka qayb gelin wax loo yaqaan shirarka sanadlaha loo yaqaan COP28 imikay ku dambeeyay wuxuu ka dhacay Dubai waxa laga soo saaray in laga guuro transitions of the fossil fuels waxa la doonayaa in lagu sameeyo phase off oo inta laga guuro loo guuro wax loo yaqaan renewable energy ama energy la cusboonaysiin karo oo ay laga dhaliyo solar-ka iyo biyaha inaka gawaadhida ugu badan halkan la wata waa gawaadhi diesel ah iyo petrol ah sida caalamka kale electric wali ma yimaan gawaadhi oo latest cars ma joogan marka pollution ku badan yahay deegaanteena waxa ku socda deforestations oo aadrita in la gubo waxa loo guba charcoal reasons waxay saameynaysaa oo kale aan saameynta cimiladu inaga waxay nagu keenaysaa magaalooyinka iyo habas noqda hadii aan magaalooyinka la dhireynin iyo sidoo kale miiga ama rural economy oo dhaqaalaha meelaha reer miiga waxay u saameynaysaa qofkii oo markii abaaruhu dhacaan ee roobki daahaa hadana xoolii ka baxaan marka xoolii ka baxaan waxa uu keenayo waxa kamid climate change ku hadana internal displacement ama waxa la yiraahdo immigration climate immigration oo socdaal uu keenay isbeddelka cimiladu taas waxay keenaysaa dadkii tuulooyinkii soo galaan tuuladii ugu dhowayd inay soo degaan taasi sidoo kale saameynaysa marka waxay u saameynaysaa dadka oo aan la kulmin magaalada culays ku keena waxa laga yaabaa iskuulada magaalada inay kooban yihiin waxa sidoo kale jirta inay kooban yihiin goobaha caafimaadka magaaladu leedahay taasina waxay culays ku keenaysaa marka wax loo yaqaan magaaladii magaalada ma qaadi karto dibadda ay saar ruur yar inay iskuul waayaan homeless ku inuu bato dadka bilaaguriyo noqdaan dawladdu ma ka policy kama laha marka si taa looga hortago waa inaynu leenahay waa in la sameeyo wax loo yaqaan climate interventions oo ah waa in laga taxadiro oo intaanay halka la gaarin kor wax la sameeyo mitigations and adaptation wax loo yaqaan policy marka saa loo sameynaya waxa loo sameynaya in la ilaaliyo deegaanta iyo sidoo kale in la sameeyo drain
anu maka jamaad diganaay fiber bank qoray and shadowga climate change ka ingiriiska ayay soo weydiyay dadna fiberka anigu aan qoray ayaan u diray taa waxa keenay because resource fara badan oo lagu noqdo wax lagu qoray ma jiraan research noocaas oo kala ana dad aan Soomaali qof scholars aan Soomaali ahayn ma leed garay karaan dawladda heerin waxa ku mashquulsan yihiin in qof qof lagu bedelo laakiin day looga caalamka iyo sida arimahaasi noo saameynayaan aan hal badan iyo ma garanaysa xalna uma hayaan aadna uma daraansana aan isbada macaalka kama hadlaan dawladduna kama hadasho hadii dad scholars wax ka qoraan conference wala dabban kara qofku inuu ka qayb galo haduu time qofku hayo taasi waxay keenin kara saxiitaa inuu kiisaskii Somaliland case climate change in Somaliland oo isbeddelka cimilada dalka inuu sameeyo advocacy oo uu baahideeni ka hadlo dabatana lagu barta hadana halka ku taalay location kaaga iyo soo kala halka ka timay imika science ka climate change inuu keenin doono suffocation in dadku cabuuri doonaan in dad badan ay timaha daadan doonaan oo bold people ku badan dadka bidaaraha la badan doonaan in ma garanaysa wax loo yaqaan badda noolaha ku nool badan doono waa very visible waxa weerar guliba ku haya imika Maldives saddex jasiiradood kamida waa la waayay wadamada ku yaala xeebaha waxay khatar ugu jiraan waxa loo yaqaan vulnerable countries oo wadamada xeebaha ah iyo wadamada dhaqaalahooda soo koraayo ee aan sameyn karayn inay controlaan ama sameeyaan mitigation iyo adaptation policy effective oo shaqeynaya oo ay la xakameeyo isbeddelka cimilada iyo soo kale in la controlo wadamada xeebaha ku yaala imika halis ugu jira waxa kamida wadamada sea levelka inta ay ka sareeyo because waxa loo hubaa in the long run levelka badda sare uu kacayaa hadaba inagu maxaynu u baahanahay inagu waxaynu u baahanahay waxaan ka maayirmoogo ka hadlaya Hargeysa cagaaran Hargeysa si ay ula tacaasho isbeddelka cimilada waxaan u baahanahay maaha public finance ko kaliya inay sameeyaan oo dawladda laga sugo inay siyaasadii keento dawladda siyaasadda waa inay keento sidii cimilada loo control lahaa laakiin uu ka badan yahay wuxuu u baahan yahay state actors-ka iyo non-state actors-ka si loo yareeyo saameynta cimilada waxyaabaha muhiimka waxa ka mid ah reforestations in magaalada la dhireeyo magaalada oo la dhireeyaa waxay keenaysaa bilic soo kale waxay keenaysaa wax loo yaqaan cooling the environment inay deegaanka qaboojiso soo kale waxay keenaysaa inay qabato mineralska soo kale waxay keenaysaa inay recreational facility oo in dadku meel cagaaran arkaan mental well-beingooda ama dareenkooda maskaxeed ay saameynaysaa sidoo kale taasina waxay keenaysaa wadooyinka laga shaqeeyo oo dhir lagu beero aan dabatana u baahan tahay civic awareness in dadka la dhiirigeliyo oo dadka la fahansiiyo muhiimadda leedahay drainage sidoo kale in la ilaaliyo dhirta marka si magaalada loo cagaariyo waa in dadka message-ka loo gudbinayaana aanu adkaanin waa Cabdinaasir Halaab aan isku fasalhayno isaga ma hadnaqi macallinka iyo waxaas oo la dhaweeyay mar labaad waxaan ma hadnaqayaa macallinka ustaadka aqoonyahanka oo ku faraxsanahay inaan mar labaad kulanno muddo dheer kadib kolay mowduuc aad muhiim ah oo maanta dunida oo dhan ka taagan ayuu runtii naga hadlayay oo u baahan inaan wax badan ka qaadano marka aanu hal su'aal u maadoonayay kolay inaan weydiiyo sida mowduuca ku jirtay Soomaaliland dal la aqoonsan maaha sidoo kale ma laha siyaasado ay dawladdu soo draft gareyso ama ay soo dejiso oo climate change ku base gareysan climate change kasi la ino sheegay ama inuu ka wada warqabno dhinac walba oo nolosha ah day noqoto dhaqaalaha day noqoto waxbarashada day noqoto dhinac walba uu saameynaya macallinimadana waxaan ka bilaabay iskuulkii aan ka baxay oo maxamed cabaliya waxaan ku bilaabay maadooyinkii iyo khibraddii experience-kii aan ka helay maxamed cabdi cali oo maanta halkan jooga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aqoontuna galiyay laano inaad macallin noqoto waxa ka horeeya inaad waxa doonaysaa inaad dadka la wadaagto garanaysid waqtiyadii wax la dhigan jiray imika waxa laga yaabaa inuu qof kasta heli karo internet iyo meel uu aqoon ka baaro laakiin waqtiyada anagu wax dhiganaynay mobile fogeyn boo 2004 bay ahayd waqtiyada ma jirin soos badan oo qofka helo wax ka akhriyo aqoontiisa ku kabo maxaa cabdu cali waqtiga wuxuu nasiyay
aqoontii ugu badnayd reference-ka ugu badan ee anigu aan wax ku dhigay ee muddooyinka dhowr iyo toban sano ee macallin ahaa in hadda jaamacadda macallinka ahay iskuuladana in badan baa wax ka soo dhigayay waana meesha aan nolosheeda ka soo bilaabay aqoonta ugu badan iyo reference-ka ugu badan waxaan ka helay buugaagtii iyo casharradii iyo lectures-kii uu noo jeedin jiray markaa maxamed dhowr jeer baa wax ka bartay kimisri boolo joogdhig jiray waan dhameeyey waa ku soo noqday waan dhameeyey markii dambana anigoo iskuulka dhigta ayaabaan aqoontii uu nabaray wax ku dhigan jiray marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan madashan ka soo qayb galo isla markaana aan comment ku darsado arrinka laga hadlayo climate change uun baan comment ku yara darsan lahaa markaa climate change-ku ila imaka waxaa la yidhahdaa waa hot issue-ga ka jira ay tahay inuu qof kastaa ka hadlo fiilku doonaha barto laakiin waa qof kasta oo aqoon lehi oo intellectual inuu ka hadlo ay maxay tahay waa climate change ama isbeddelka cimilada isbeddelka cimiladu runtii waxaa la yidhaa afrika dalalka aadka u waaweyn ee indhisareyaasidka magaraso horu u maray emissionka ay sii daayaan iyaga marka saameyntooda uu dadkooda ku leeyahy laga yimaado wuxuu aada u saameeyaa afrika marka taasi macnaheedu waxay noqonaysaa adigoo aan warshada lahayn waxna soo saarin haddana inay dhibaatadii iyo challenge-ki uu adiga kugu dhacbaa laga hadla marka sababta ay afrikaanku dhibka u hayo waxay emissionkii ugu badnaa la soo saari haddana dadkii uu ku dhacayay ee impactiga uu ku sameynayay oo dalalkeena imaka sideenoo kale afrikaanka ah marka iyagu sidaa la sheegay oo kale maraykanka oo kale imaka Paris Agreement sababta uga baxay waxa kama jayna ilaa imaka waa loo taagilay Paris Agreement wax kale uga baxmaayeen waxa weeyaan principle-ka waxa la yiraahdo magaras agreement-nadu had iyo jeer waxay u baahan yihiin law enforcement ma laha waxa weeyaan ilaa imaka hadii maxkamadeenu inaga shay soo saarto de dawladdu baa fulinaysa soomaa haddana wixii ka hor timaado waa lagu qabanayaa haddii lala geedka hal la jaro de boolisi bay ka leeno wasaaradda ku soo xidhaysa laakiin adduunyada agreement-nada la galo low enforcement ma laha marka sababtaasuu Trump uu doonayo inuu uga baxo isagoo dadalkiisa iyo nidaamkiisa u danaynaya siyaasadda deegaanka waxaan leeyihiin wax loo yaqaano net zero emission policy innaka iyo wadamada horumaray kala duwanahay iminka shirarkii magaraasa isbeddelka cimilada waxyaabaha laga rajaynayo wadamada horumaray iyo wadamada soo koray kala duwan marka leeyahay dhaqaalahana saddex baa laga dhigaa badanaa dalalka caalamka koowaad ama first world economy wax la dhaho waana Europe iyo America wax loo yaqaana second economy hadda inagu jeerkaynahay badanaa halka labaad lagama hadlo waa Russia iyo badanaa Asia marka cimilada isbeddelka cimiladu wadamada siyaabo kala duwan buu saameeyaa qolada wuxuu ka hayaa heat waves oo wax laga baqanayo in barafkan ku soo dhalaalo dabeetana wax loo yaqaano overflow sameeyo flurries ka dhacaan Asia-na flurries baa ka dhaca Afrika guud ahaan droughts baa ka dhaca laakiin wadamadaasi waxay leeyihiin policy adag oo ah inay gaadhaan carbon neutral oo ah in carbon-ka la yareeyo ama wax loo yaqaano net zero emission oo haddii la dhiirigeliyo public transport-ko train la sameeyo iyo basas fiican oo shaqeynaya dadku waxay ka maarmayaan gaadhiga gaadhiga innagu waxay isticmaalnaa inuu yahay luxury ama status oo qofka hadduu lacag helo oo dhaqaalihiisu isbedelo qofku soo kale wuxuu bedelaa transport means-kiisu wuu bedelaa ama sidii uu safraayay laakiin ta muhiimka waxa tahay dadka in la fahansiiyo nolosha caafimaadkeedu wuxuu ku jiraa adigoo noqda healthy and fit imika nimaan badan oo halkan macalinka hadan meelaha wada marayna imika danu kama weyni taasina waxaa keenaysa caafimaadku waa muhiim qofka inuu health lifestyle ku noolaado waa important way